نبي سلام عليك يا رسول سلام عليك يا حبيب سلام عليك صلوات الله عليك. مناسبة لغوصو قطيمة يه مناسبة دي هيسو بلاو دي بشي موليد بلوغو دي لغو انين يه حسك للاشد النبي جين محمد نبت قليو ان حريس كوركي ساعتي ويسو قبان قابيان جميعا دا مولا عاشي على عبدالله ايا لغو قبتي مولا عاشي على عبدالله مغالا دا مغدشو. مناسبة دان وهايد ميد ادو قيمة بدن ايا وحا كسو قيب غلي مشايق اي مرت شرف كلا دوان وغهرين وحا مناسبة دا دافري ساحبو سجادها جميعا دا الرئيش محدين علي شي عبد السلام شيخ شريف شيخ محدين علي awada waxaan isugu nimid khatimkii xafladihii soo socdeen ayaanta oo loogu mawlidka suubana salawaatullaahi wasalaamuhu calayhi mawlidkiisa ahaayeen khatinkoodii oo cawada lagu khatimaayo mawlici shiikhayni shii cali cabdulla cumar oo ka mid ahaa aqdaabti saadaadkii ka farcamay aabow sheekh muxuddiin cali markaskiisii in cawada lagu khatimo ow saaxiibu sajaadaha maxalkaana ow maaragta ow hogaamihaayo wado ow xafladdan macaanta badan leh iyo gooshaan raynta badan leh nebiga jacaylkiisa oo u dhigay ahna shiikhayna sheekh muxuddiin shii cali cabdulle khayrkiisa allah badsho. qasiidooyin nebi amaan ah oo lagu weyneynayay dhalashada nebigeena maxamed nabadgelyo naxariis korkiisa aatay ayaa sidoo kale lagu soo bandhigay munaasabadda. sidoo kale sheekh cabdullaahi macalin kuulo sheekh nuur sheekh cusmaan sheekh cabdullaahi qudubi iyo sheekh ismaaciil sheekh maxamed faarax ayaa ka hadlay weyneynta nebiga iyo muhiimadda ay leedahay. nebi maxamed calayhi salaatu wasalaam haddii la yidhaahdo ha laga sheekeeyo dee sheekadiisu ma soo koobmayso, siiradiisu ma soo koobmayso, ixtifaalaadkiisu ma soo koobmayaan, ma dhammaanayaan. waa waxna lagu addoonsaday oo habeen walba iyo maalin walba inaynu ku celcelinno nalaga rabo ixtifaalaadkiisa iyo ka sheekayntiisa dadka in la baro oo looga sheekeeyo waa wax qof walba lagu addoonsaday, sababtoo ah wujuudkeenna iyo jiritaankeennaba wuxuu ku salaysan yahay nebi maxamed calayhi salaatu wasalaam. oo ilaahay xadiidulqudsi wuxuu ku leeyahay lowlaaka yaa muxamed lamaa khalaqtu alaflaak, nebi maxamedow haddaadan jiri lahayn aflaagtanba lama abuureen. aflaagtu maxay yihiin? waa samaawaadka, toddobada samo iyo toddobada arlo iyo makhluuqaadka ku dhex nool oo dhan iyo innagaba jiritaankeennu insaanka bini aadamka ma ayna jirteen. marka waxaa rasuulka rumayn ma liibaanin, waxaa rasuulka weynayn ma liibaanin, waxaa rasuulka diintiisa u gargaarin ma liibaanin, waxaa rasuulka macnaa raacin diintii lagu soo dejiyo raacin ma liibaanin. wad maxaa jiran diinta nabiga in lagu soo dejiyo diin islaam waay diinul islaam hadday timid ka bacdi diinyaala dhammaantood waa lagu nasakhay. taariikhda nabigeena calayhi salaatu wasalaam wax la koobi kara maaha. imaam albusiri raximahu llahu tacaala wuxuu yidhi famablaqu lcilmi fiihi annahu basharu waannahu khayru khalqi illaahi kullihimi. intaas wax ka badan cid sheegi kartaan bal la arag. sheekh shaacir sheekh cali muumin sheekh maxamed macalin axmed baadiyow iyo sheekh cali nuur yabarow ayaa dhankooda munaasabadda ka hadlay. mawluudka oo laga dhigaayo mawlaceena sheekheena abu shacali cabdulle ma ahan maaragtay markii koowaad hore waa loo dhigay, laakiin saan oo kale ayaa lala sugaayey, waxayna ku ahaatay maaragtay axbaabtiio oo qaadu ka wada buuxsantay. nebiga calayhi salaatu wasalaam ammaantiisani khaaliqii abuuray a ammaanay oo wuxuu leeyahay wakaana fadlullaahi calayka cadiiman. xafladahan sidaan oo kale loo qabahaayo oo ummadda muslimiinta ay qabahayaan oo nebigooda calayhi salaatu wasalaam ay ku tacdiimihayaan ee ku tawqiirihayaan oo ammaanta nebiga maha lagu qaadaayo oo siiradiisii laga sheekeyhaayo waxaasoo dhan anakaa dan kula maahayn ee nebiga calayhi salaatu wasalaam hawa yaraatee waxba ku fali maayo isaga. annanka waxaan isugu nimid waa xafladda nebiga calayhi salaatu wasalaam
احتفالك اللي سوى ذي بشي مولود دل الشديدي إيا دمات كيري إيا بشي قدن بيسي بلو قيدي عيسو إماد كان أيانا ختمان ما هنا النبي عليه الصلاة والسلام حفلة ديسو ما ختنه waxa kalmadda ugu dambeysay munaasabada qaatay saaxiibo sajaadaha jaamacadda Sheikh Cali Abdulle Sheikh Jire Sheikh Cali Abdulle isagoo duco iyo mahadcelin isugu daray mashaayixdii dadkii kala duunaa ee ka soo qayb galay weynaynta dhalashada Nabi Maxamed nabadgelyo in xariis korkiisa ahaatee jazaakumullahu khayr xafladii mawlidkana waa inoo khatimantahay mashaayixdeen oo soo wada qayb galeen na xushmeeyna qiimeeyna ajeebeen jazaakumullahu khayr aan leenahay insha Allah niswaadii rijaal sagiran wa kabiiran khayraatka imaam sheegay إلهي حنا وافجان لنا بإذن الله الكريم إن شاء الله قفل بوقت كيدي جيف كيدي فقري كيدي وعسان وحي وسوك عضي لأجل لزيادة الإمام صلى الله عليه وسلم وسوك عضي علي آذن أحمد ورباهين تدلسن مغالا ذي مقدشو سي آد أغو أذيغة تو بريمير والد كلية تابو بطن كبي كو آدي كاميرا دا كيو آركا قوابتا آد وحكا إبسانيسو قلي لعكتا يفافاهين كوبان taabo next kadibna confirm ugu dambeyntiina gali mbinkaaga si aad u dhameyso iibsashada premier wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta